warbixin uu soo saaray khabiirka madaxa bannaan ee qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha Soomaaliya, Bahametto Nyanduga, ayaa shaaca ka qaaday in horumar ballaadhan laga sameeyey adeega biyaha ee Soomaaliland. Warbixintani oo aad u dheereed isla markaana ka koobneed 12 bog, waxaa lagu sheegay warbixintan in horumar ballaadhan laga sameeyey sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeeg biyood oo nadiif ah isla markaana badqaba. Warbixintani oo si faahfaahsan looga waramay xaaladda kala duwan ee dhinacyada xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxa ay si gaar ah warbixintani u xustay meelaha aan horumarka laga sameynin iyo meelaha laga sameeyey oo ay ku soo dartay adeega biyaha. Waxaana lagu yiri warbixintani, khabiirka madaxa bannaan waxaa loo sheegay in adeega caafimaadka ee Soomaaliland uu yahay mid aad u qaali ah ee isla markaana aad u yar, balse waxaa horumar ballaaran laga sameeyey helitaanka biyaha iyo badqabkoodaba. hase yeeshee, waxaan meesha laga saari karin in il gaar ah lagu hayo sababo la xiriira isbeddelka cimilada iyo abaaraha. Waxa kale oo jira in aanay weli Hargeysa helin biyo ku filan sababtoo ah magaalada Hargeysa oo aad u weyn noqotayna magaalo aad u ballaaran.